gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland Dr. Siyaad Ibraahim Maxamed ayaa booqashay iyo dalxiis u geeyay deegaanka Goobeen oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo. Guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir wada tashi ah ugu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo. Gudoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka ayaa ku dalxiisay jiinka webiga iyo dhulbeereedka deegaanka Goobeen. Goobeen ayaa ah deegaan eebba uu ku manaystay kheyraadka noocyadiisa kala duwan. Dr. Siyaad Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in deegaanka Goobeen uu ku soo dhaweeyo guddiyada shaqaalaha rayidka. Waxaa farxad inoo ah in uu foodi ka kala socotay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadirba. Aan maanta ku soo dhaweynay oon keennay dalxiisna u keennay deegaanka Goobeen oo ku soo caanbaxday in martida lagu soo dhaweeyo. Jubbaland waxay caan ku tahay soo dhaweynta martida iyo karaameynta dadka uga yimaada banaanka. Marka maantana taasi waxay qaybteeda ayaan qaadanaynaa annaguna haddaan nahay guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baan ugu faraxsannahay in guddiyadaas iyo mas-uuliyiinta sarsare ugu sarreeya gudoomiyaha shaqaalaha rayidka qaranka mudane Xasan Abshir uu qayb ka yahay waftigaas inaan halkan keenno ayagoo ku tamaashaadayo waqtigooda nasiinadana halkan ku qaadanaya. Waxaanu rajaynaynaa insha allah maalinta xigta ee berituna inay guryahoodii iyo dalkii iyo meelihii ay ka yimaadeen ay dib ugu noqdaan ayagoo nabad ah. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waa dalxiis macaan oo wanaagsan loogu talagalay u socda qaabkii loogu talagalay. Barnaamijkaasna waxaa hirgeliyey dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamihiisa kala duwan, wasaaradda amniga, madaxweynaha ugu sarreeya, intaas way nagala qayb qaateen in barnaamijkan uu hirgelo. Xasan Abshir Maxamed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka heer federaal, ayaa ka mahadceliyey booqashada iyo dalxiiska loo geeyey deegaanka Goobeen. Runtii Kismaayo aniga waa markii labaad hortaan imaado, marka waqtiga hadda aan u helayna waqtigii ka horreeyay ma aanan helin. Runtii waa bulsho aad soo dhaweyn wanaagsan u leh, isdhexgal oo dee waxyaabihii qofka looga sheekeeyay Kismaaye aanan ka filinayn baan ku aragnay. Runtii magaalada habeenkii inta badan markaan waqtiyada helno waa lagu damaashaa tegayay, amnigeedu waa mid iska amni ah oo meesha rabtid aad marayso aad wax ku weydiinayso gaar aan lahayn. Runtii waxyaabo badan oo markii hore dee aan islahaa aad bay u adag tahay ku dhex socodka iyo isdhexgalka. Wax badan baa taas iska bedelay. Hadda magaalada gudaheedii aan kasoo baxnay waxaan dalxiis iyo booqasho gaaban u nimid Goobeen. Ilaa haddana aanan arag wax hadda jidka ama nagu celiya ama welwel laga qabo midna. Ilaa iyo hadda maanta aan joogno Goobeen iyo wabigii iyo halkii dalxiiska uu ku wanaagsanaa. Marka runtii waa reynreyn iyo meel loo soo xiisi doono hadii Ilaahay idmo dalka intiisa kale qofkaana noqon uu imaan doono. Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.